awdal iyo tugeertay saaxil maroodi jeextay duulahaan badagalada Soomaaliland ya dalxiis ku mara duulwadaha dasho dubka sareeta iyo Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa socdaal ku yimid magaalada Barco ee xarunta gobolka Togdheer waxaana kaga qayb galay ololaha maalinta labaad ee doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ee musharaxiinta xisbul xaakimka kulmiye ku metelaya gobolka Togdheer iyo magaalada Barco fagaaraha khayriyada magaalada Barco waxa isku soo baxay taageerayaal tiro badan oo xisbul xaakimka kulmiye ee gobolka Togdheer kuwaas oo ku dhawaaqay ereyo luxdan oo cududooda taageero ay ku soo bandhigayaan waxaana ay ku labisnaayeen calanka xisbiga kulmiye boodad ay ku xardhan yihiin sawirrada iyo halku dhigyada musharaxiinta xisbiga kulmiye ku metelaya gobolka Togdheer doorashooyinka isku sidkan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa umahad celiyay taageerayaasha xisbiga kulmiye ee soo dhoomay fagaaraha khayriyada magaalada Barco ee muujiyay cududooda wufdiga qiimaha badan ee u hoggaaminaya madaxweynaha qaranka marka hore waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saaka waa laba
حفلدود او اسغلي و 27 كي مي وانا مالنتي ugu dambeysay xisbiga kulmiye ololaha doorashooyinka isku sidkan gobolkan Togdheer uu u lahaa dadweynaha reer Burco labadaba waa uga mahadnaqayna sida quruxda badan ee markii hore madaxweynahooda ay u soo dhaweeyeen iyo waftiga uu hoggaaminayo iyo sida ay xuduudooda ololaha u muujinayaan labadaba waan uga mahadnaqayna waqti gaaban waynu joognaa madaxweynaha qarankan waxaan leeyahay madaxweyne ee ku soo dhawo gobolka Togdheer oo saaka aan xuduud iyo xamaasad midna la harin waxayna muujinaysaa sida ay doorashada isku sidkan iyo doorashada golayaasha wakiilada iyo degmooyinka sida ay diyaarka ugu yihiin inay qayb libaax ka qaataan ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa si nabadgelyo ah oo suuban inay doorashooyinkaasi noogu dhacaan dadweynaha gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco intaba waxaan ka codsanaynaa si qurux badan oo nidaam leh oo nabadgelyo leh inay doorashada uga qayb galaan 4 maalmood naga hadhay ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu si sahlan noogu dhameeyo dhammaantiinba ومازنتين مدحويني هذه وفتقا قبا مر لباد وحن هل كان كل سلامينا مدحوينا قران كاي وفتقو قابين ايو ما انت حفلتم قالقا ان قد سوقي بقالي ايسكو ستكن حتى ايتهاي تي قولياشا بارلمان كي ديگان كا حتى ايتهاي تي 27 ماي يا حتى ايتهاي مدحوينا ما انت اينا قد سوقوقتي سيو حوقال وقل نقضو abaabulka xisbiga kulmiye ku jiro ee uu doonayo musharaxnimaysan ku soo saaro aad iyo aad iyo aad baan madaxweyne adiga waftigaaga ugu soo dhaweeyna gobolka Togdheer waa munaasabad qaali ah waxaanu diyaar u nahay inaan sidii horeba caadada xisbiga kulmiye ugu ahayd inaan xuduudeeda muujino inaan noqono xubnaha ugu faraha badan leh ee xildhibaanada golaha deegaanka iyo baarlamaanka inaanu gobolka Togdheer ka soo saaro annagoo cududdayada ku kalsoon annagoo ku kalsoon waxqabadkii ballaadhnaa ee xukuumadii kala dambeeyay ee xisbiga kulmiye ka dhashay ay qabteen annagoo ku xisaabtamayna waayo hadday tahay darajada ciidamada hadday tahay jidadkii hadday tahay mashruucii shaqo qaran oo imika socda hadday tahay waxbarashadii caafimaadkii annagoo intaa waxqabadka xukuumadda ka duulayna waxaanu 99 hubnaa inaanu mataqaanaa musharaxiinta u faraha badan leh gobolkan kaga guulaysan doono hadday tahay golaha deegaanka hadday tahay golaha wakiiladaba madaxweyne mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu kugu soo dhaweynaa gobolkii Togdheer waxaanu kugu soo qaadanaynaa taladaada iyo tusaalahaaga aad halkan naga sii doonto wiika dambe hadduu eebbe subxaana wa tacaala ka dhigo waxa aynu geli doonaa doorasho aynu in badan aynu sugaynay waxaynu geli doonaa doorashadii dalkeena ugu qiimaha badnayd ee ugu qaayaha badnayd nagasiiga waxaynu dooran doonaa hadduu eebbe subxaana wa tacaala ka dhigo xildhibaanadii idinku aad doorateen xildhibaanadii idinka idin matalaayay xildhibaanadii shan sano hadduu eebbe subxaana wa tacaala idinku idin dooran ayaa golayaasha qaranka idin fadhiisanaya waxaynu dooran doonaa eebbe subxaana wa tacaala oo ku guulaysan doona doorashada ku soo bixi doona xildhibaano ka badan 330 oo insha allah ku guulaysan doona kuraasta ee aynu u dooran doono waxa kaloo iyadana aynu guulaysan doona inta hadhay oo 600 ka badan oo iyaguna ku guulaysan doona in ay noqdaan sugayaal suga hadduu eebbe subxaana wa tacaala ka dhigo qarankan maalin maalama ka mid ah inay kuraastooda weyn ee ugu sareeya ay ku fadhiistaan guul bay noo tahay shacabka guul bay noo tahay qaranka qaranku waxa uu faa'iido doonaa hadduu eebbe subxaana wa tacaala ka dhigo inuu noqdo adkeeyo dimuqraadiyadda inuu adkeeyo nabadgelyada inaynu ictiraaf ka helno doorashada danaheena oo keliya ma aha inaan cid doorano walaakiin inaynu adduunyada iska iibino walaakiin inaan adduunyada ka soo baxno walaakiin inaan buqcaddan aynu ku noolnahay aynu ka dhibno buqcad la isku doorto oo la doorto oo la kala doorto oo haddana walaalo noqda waxaan idinkula dardaarmayaa hadalkiintii sida badan madaxweyne ee waftigiisan uga tegi doonaa waxaan idinkula dardaarmayaa inaan nabadgelyada ilaalisaan waxaynu ku guulaysanaynaa innagoo nabadgelyada ilaalina waxaynu ku guulaysanaynaa
inkoo booliis wada noqdo waxaan ku guuleysanaynaa inkoo ciidanka nabadgelyada ka taageera nabadgelyada waxaan ku guuleysanaynaa inkoo commissionka qaranka la shaqeeyna waxaan ku guuleysanaynaa inkoo dhamay ay wada guuleysano gacmahaysa haysana laba qodob oo kaliya aan idiin sheegaya mid waxa weeye kaararka reer kulmiyo kaararkiina ilaashada laba dambi baa dhacaya mid waa ka aakhiro dee bahalkaagii waad iibisay midina waxa weeye xuquuqdaadii baad iska qaaday kaarkaas yaanu gacantiina ka bixin may maqlaysaan may la qaadateen taas waa qodob weeye qodobka kale waxa weeye murashaxiinta u tura murashaxiinta salla caleh waa saban xumaad u tura maxay ahayd ee codka ugu hiiliya jeebka ha ka marinina salla caleh wayna soo martay annagaba ka ilaaliya kaa waxaa la yidhi libaaxu nin garaye nin galadayba og ninka murashaxa dhibow hoostuu kaa ogye wallaahi ma ilaawayo markaa iska ilaaliya taana may maqlaysaan labadaa qodobbaan intu kula dardaarmayaa kulmiya ha guulaysto weligiinba waynu guulaysan jirnay ceebta inaga ilaaliya maanta ceebta salla caleh ceebta inaga ilaaliya sidaynu ahaan jirnay ahaada madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland ha noolaado dhammaanba waftiga qaaliga madaxweynuhu hogaaminayo madaxda gobolka murashixiinta ka sharaxan gobolkan togdheel gaar ahaan murashixiinta u sharaxan golaha wakiilada ee 15-ka ah iyo murashixiinta u sharaxan degmada Burco ee golaha deegaanka guud ahaanba murashixiinta gobolka ka sharaxan togdheel si gaalana u sharaxan xisbiga kulmiya ha noolaadaan soomaaliland ha noolaato soomaaliland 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 xisbiga kulmiye gobolka togdheel caasimadiisa burco waa kulmiye soo maaha burco waa kulmiye soo maaha markhaati baan ka ahay inay burco hoolana kulmiye u ahayd maantana tahay alxamdulilahi rabbi alcaalamiin walaalayaal waa munaasabad qaaliya waa munaasabad aad iyo aad muhiimi noogu ah waxaynu adduunka u sheegaynaa inaynu nahay dal xor ah waxaynu adduunka u sheegaynaa inaynu nahay dal ay dimuqraadiya ka hana qaaday waxaynu adduunka u sheegaynaa inaynu nahay dal doorashooyinkiisa hadday tahay ta madaxweynaha hadday tahay ta golaha wakiilada iyo hadday tahay ta golayaasha deegaankaba intaba ay dadku doortaan ee aan guri hoostii iyo dad gaarihi u soo xulina ummaddu ay xulato soo sidaa ummadda u sheegimayno soo sidaa adduunka u sheegimayno inaynu maanta dooranayno golaheennii wakiilada oo ka kooban 82 xubnood iyo golayaasheennii deegaanka inaynu dooranayno oynu cod dadweyne ku dooranayno soo adduunka uma sheegayno waxaynu adduunka u sheegaynaa inaynu 18-kii may noqonay dal madax bannaan waxaynu adduunka u sheegaynaa inaynu madaxweyneyaasheenna doorano oo intaasoo madaxweynuhu kala dambeeyey aynu dooranay waxaynu adduunka u sheegaynaa inaynu golaheenna wakiilada hore u dooranay maantana mar kale dooranayno waxaynu adduunka u sheegaynaa inay golayaalina matalaya oo golayaashii deegaanka oo ay dadkeennu xulanayaan inaynu dooranayno oo ay dadku codkooda ku muujinayaan walaalayaal soomaalilan ha noolaata aynu leenahay waxaynu leenahay dadkeenna waxaad u madax bannaan tihiin inaad xisbiyadiinna qaranka dadkii idin mateli lahaa ka soo doorataan annaguna si gaara waxaanu u jecellahay inaad codkiina siisaan xisbiga kulmiye codkayaad siinaysaan codka waxaad siinaysaan murashixiinta idinka sharaxan halkeeye murashixiinta idin hor joogtay soo maaha ee idiin mateli doona 82-ka xildhibaan ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee degmada Burcaba maanta waxaynu isugu soo baxnay oo aynu fagaaraha u joognaa sidii horeba loo yidhi waa laba munaasabadood Burcoy ma maqlaysaa laba munaasabadood baynu u joognaa munaasabadda koowaad ee aynu isugu nimi waxa weeye murashaxiinta xisbiga kulmiye ee u taagan doorashada golaha deegaanka iyo ta wakiilada ee aynu u soo baxnay haddaynu xisbiga kulmiye nahay
inaynu codkooda ku taageerno ayaynu doonaynaa inaynu cududdeenna muujino. Munaasibadda labaadna waa munaasibad ay Burco magaalooyinka kala dheer tahay, waa munaasibad weyn, waa munaasibad Burco lagu ixtiraamo. Waa 27-ka May, waa maalintii aynu faqas Burco maalintii laga diray wey, waa maalintii xabadii ugu horreysay halkan ka dhacday ee faqas lagaga xoreynayay dalka ee ururkii dhaqdhaqaaqa wadanigaas SNM ay yimaadeen magaalada Burco. Intii maalintaa dagaalka ku dhimatay iyo Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo, aamiin dhaa, Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo. Intii shahiiday Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo. Inteena nool iyo intii ka dambaysayna Ilaahay ha uga daba naxariisto. Dhirtay saarayn dadkii baa dhirta saaran, qaar baa geed la soo jabay. Ilaahay ha u sahlo, waxba noqon maayaane. Jamhuuriyadda Soomaaliland ha noolaato, jamhuuriyadda Soomaaliland ha noolaato, kulmiye ha guulaysto. Munaasabaddan maanta aynu isugu nimi ee madaxweynihii qarankana ay nagala soo qayb galay, madaxweynaha qaranka oo isla markaana ah guddoomiyaha xisbiga kulmiye, labada koofiyadood sita saaka soo gashaday koofiyaddii xisbiga uu guddoomiyaha ka yahay, gobolka Togdheerna ku soo kalahay siduu u shajiciyo si loogu guulaysto labada doorasho isa saaran ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Waxa Ilaahay mahadiya geeddi socodkii dimuqraadiyadda oo meel wanaagsan maraya. 22 sannadood ka hor doorashooyinkaynu soo bilownay oo meel aad u qiimala maraya, caalamkuna inagu majeeranayo, walaalaheennii aynu kala baxnana aynu kaga hormaray in badan, aynu kaga guulaysannay ayaa Ilaahay mahadiya, Ilaahay inoo hirgeliyey. Waxaa mahad labaad leh xukuumadda maanta uu garwadeenka u yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ku calool adeegtay iyadoon cidina wax ka tarayn inay labadaa doorasho isa saaran qabato oo muddo dheer la sugayay oo waqtigeedii dhaafay ay ku calool adeegtay baa Ilaahay mahadiya ah oo taariikhda inoo gelaysa. Waxaynu halkan fagaarahan ka doonaynaa, waynu soo halgannay, waynu soo tartannay. Doorashada waxaa loo tirinayay sannado, waxaa loo tiriyay bilo, waxaa loo tiriyay ayaamo. Saacaddan waxaynu tirinaynaa saacado. 27 saac ka bacdi waxaynu u dareereynaa reer Togdheerow, reer Burcow, doorashadii baynu u dareereynaa diyaar garoowa sidii ay u guulaysan lahaayeen musharaxiintiinnu, sidii ay u guulaysan lahaa gobolkiinnu, sidii u guulaysan lahaa xisbigiinnu. Yaan laydin kala hadin, ha kala biiqbiiqina. Waa saacada waxaa hadhayba waa 27 saacadood, 3 cashaa ka hadhay. Maalinta 4aadna waa u dareereynaa guul baynu ugu dareereynaa iyo gobonnimo taariikhda inoo gelaysaa, si nabadgelya inoogu dhacaysaa. Sidii la sheegay, munaasabaddu munaasabad kaley huwan tahay, waa munaasabad qaran. Bishu waa May, xaflado badan baynu samaynaa. Waa eedin May oo maalintaynu goonisutaaga ku dhawaaqnaya. Waa 27 May oo gudagalkii dalka ah, maalintii laynoo baqaya laydhi dib u baxa ee la doonayay jabhadii SNM in la baabi'iyo. Raggii madax madaxa isugu soo tuuray, raggii hoggaaminayay ee ku dhaawacmay ee ka badbaaday ee Ilaahay cimrigooda maanta soo gaadhsiiyey, Axmed Mire Maxamed Nuux oo maanta xay ah oo dabaaldegan ka qayb galaya galbeedkana 31 May bay ahayd. Muuse Biixi Cabdi oo maanta madaxweyne ah ayaa ka mid ah raggii hoggaaminayay, Ilaahayna ku siday cimrigiisa. Markaa bisha May oo bil had iyo goor inala dhalatay ah oo Soomaaliland bisheedii ah, waxaa soo xafladaynu samaynaynaa doorashadiiba inoogu beegantay 31 May. Waxay inoogu beegmay 27 May maalintii lagu khatimayay ololaha xisbiga kulmiye, xisbal xukuumiga ah. Waxaynu hubnaa, Ilaahay baa la hubaaye,
inuu xisbiga kulmiye guuleysanayo inuu codka ugu badan ku helayo golayaasha labada golaha guul Somaliland Rahmaan Rahiim walhamdu lillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah madaxweynaha iyo waftigiisa ballaaran maamulka gobolka Tagdheer maamulka degmada Burco taageerayaasha musharrixiinta marti sharafta mudanyaar iyo marwooyinba waan salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu marka ugu horreysa waxaan jecel halkan inaan idinka mahad celiyo sida quruxda badan ee ballaadhan ee bilicda leh ee loo soo dhaweysay aad iyo aad ba u mahadsantihiin munaasabaddan maanta aynu isugu nimi aynu ku dooranayno madaxdeenna waa tii aynu u dagaalanay ee u halganay ee aynu ku weynay kumanaanka dhallinyarada alxamdulilaahi waynu ku guuleysanay midhihii halgankooduna waa kan maanta aynu guranayno ani waxaan doonayaa laba shay inaan idinku dardaaro ka ugu horreeya waxa weeye fadlan codeeya musharrixiintan waxay ku soo baxayaan markaa codaysaan oo keliya ha ka seexanina ha ka daalina u samra u codeeya qof walba codkaagu uu tirsan yahay ka labaadna waxa weeye fadlan ha la ilaaliyo nidaamka siday doorasho qurux badan oo nabad ay noogu dhacdo ha la ilaaliyo nidaamka iyo nabadda labadaba ha la ilaaliyo doorashadani runtii way ka ballaarantay doorasho lagu dooranayo labada gole oo keliya waa aftida Somaliland aftida aynu qaadnay 2011 oo kale weeye hadday si qurux badan ay noogu dhacdo insha Allah wax badan bay ka taraysaa ictiraafkeena insha Allah biin Ilaahay Kariim marka fadlan yaan wax ceebi naga soo noqonin arrinka insha Allah biin Ilaahay Kariim si wanaagsan oo qurux badan oo nabadi ku jirto iyo sharaf doorashadu hay noogu dhacdo yaan wax ceebi aan burca ka imanin iyo tog dheertoona madaxweyne waxaa sharaf u ah magaalada Burco iyo gobolka Togdheer inaad kala soo qayb gato baasha inaad kala soo qayb gasho xafladan ah maalintii ugu dambeysay ololaha doorashada ee xisbiga kulmiye u lahaa isla markaana ku beegan 7-kii May oo ah maalintii gudagalka dalka ee SNM ay soo toos u soo gulagashay waddanka iyo magaalada Burco iyo gobolka Togdheer habadii ugu horreysayna ay ku riday xukunkii kale taliska ahaa Maxamed Siyaad Barre waxay farxad noo ah runtii inaad nagala soo qayb gasho munaasabadda ballaaran waxaanu gobolkani diyaar u yahay Togdheer uu diyaar u yahay inuu ka qayb qaato doorashada kaga qayb qaato si nabadgelya codkooda inaanay ku bakhaylin ee ay bixiyaan murashixiintoodana si toosa u doortaan xisbigoodana foodkooda siiyaan wax kaloo aan halkan ka odhanayaa maanta ma jirto madaxweyne waxaanu kugu soo dhoweynayaa inaad tiraahdo kelmaddaadii iyo dardaarankaagii assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu marka hore maanta hadalkeena waxaan ku bilaabayaa tacsida abwaankeenii weynaa abwaanka qaran ahaa oo aan ka tacsideynayay inta af Soomaaliga ku hadasho dhan abwaan Ibraahim Ismaaciil Suule Sooraan oo atiir qaranka soo afka Soomaalida ku hadasho dhan ka baxay Ilaahay naxariistiisa iyo jannadiisa ka waraabi inta af Soomaaliga ku hadashada tacsida ma dareemay qaranka Soomaaliland waa ka tacsideynaynaa qoyskiisii iyo carruurtiisii iyo raaskiisii waa ka tacsideynaa Ilaahay iyagana awl khayr qaba raaskii iyo carruurtii halkiisa u soo dhig taasi waa tacsid talabaad waxaan maanta hambalyeynayaa ummadda Soomaaliland oo dhan gaar ahaan waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacabiga Soomaaliland inta ka nool ururkii SNM oo maanta ay tahay maalintii gudagalka Burco ee la bilaabay dagaalkii gudagalka ee Soomaaliland uu xoreynayay intii ku shahiiday intii ka horreysay intii ka dambeysay maalintaaba Ilaahay iyaga jannada ka waraabiyo inta nool ee soo gaadhay Ilaahay cimrigooda iyo caafimaadkooda dheer ee akhirsana siiyo in yar baan ku hakanayaa taa 7-kii May waxay ku timid go'aan shacab
وحاجتين أنا يراد أنا شو أجي أنت وين وين وتهدى يرتان وحصوصين هي كوني سجال بقولي يستأثرين سيدادي وحاجوت كل شيء سدح من الحويله وأهم الحويله ثوبيا هي كيس وماريا ولا بدك تجترعها ولا ما دمت شاف هذه الكسر كديين ولا ما دمت اللي عليها أيها وحيسوت الجبوتي وحركوا شيئين إن سوماليا نتيا استمر كان لون جرا فرد دكتاتر كها وقد أيوه تاكلوا وصير أيوه بي آر حزب تي بي ألف يا حزب أيوه جلادي تيريتريا وأوتر رايو غرغارو وحقوق الدمي أفويله أو من جسد ويدي سي إنه تشوشية من جسد تاجر الله وصيو معارض كي أسرة تاريخ لوحة سحسة وتدري الله بعثك مي يا كوبي صدق مي شجية وتاريخ على إنه كوك الدمي شهدا كل تليه دكتاتر كاي أفويله وحواستي إنه يتهاي أسرة حزب أجعته وحيو من جسد يدور لتوبيا oo ay amar kooda ta kulantada ku socdaan khaladka uu galay taasay ahay SNM waxay ahay waay u joogtay nabad Ethiopia way sii saaray soo dagaalato laakiin taladeeda iyo saadkeeda iyo cunkeeda iyada la hayna sanad markay kisaa ku heshiyeen in jabaalaha la kala qaro go'aanka SNM shacabku wuxuu noqday annaga anagu dalkayga xoreysanayna annaga dalkayga wadeyna taas aanay ku timid gudagalkii maalintaas waa xusuus mudan labadii taliye ee isaga horseeyay taliska oo maanta labadiba nool yihiin oo la yaab leh labadoo ay madaxa kaga dhacday waa Axmed Bariye Maxamed Kaahin labadoo iyagoo dhaw waxay madaxa kaga taalay soo baxay labadii oo maanta way soo gaareen iyo qaar badan oo farabadan oo kala dhaawacay qiimaha sayraday todoba cisho soo socda qiimooyin badan bay leeyihiin koob iyo sidoo kale Hargeysa la soo galay ولكن هناك اشياء اخرى للمساعده التي تتمكن من المساعده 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 التي أنا وهاك هو أورانينا، يعنى قبلنا أمورنا، قبلنا وحنا كل شيء قريننا، وان أوجه، ودونا ما يعطسي، عطك ديار بلدي كل بيا وان أوجه، مرشح كل بيا كأخر بايو، لكن وحرم إنا الحسوسيو، إنا المارنتا عط كل بيا باقلين، ذات كويل كهلا سوك حيو، كارر كهلاه بيو، وحنا كل بريسنا مارنتا سنو عط كذا ما ينو تاسار إذا نديمت. doorashada waxay ka marxaatay taabagalka dimuqraadiyadda iyo dawladda Soomaaliland iyo shacabka Soomaaliland waan ku dhiirayaa inay daan codka daahin waato ay mucid walba tuseena waxay nahay aad iyo aad baan mahadsantihiin aad iyo aad baan mahadsantahay dawladda Soomaaxa wa salaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh